iyo Maneh Gabrab oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Afweerki ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawd wafdigan ayaa salaan ay ka sideen madaxweynaha dalka Eritrea Isis Afweerki soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo oo ku qaabilay madaxtooyada halkaas oo kulan kula qaateen madaxweyne Farmaajo. Kulan kadib, wasiirka arrimaha dibadda ah Axmed Ciise Cawd ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay wafdiga madaxweynuhu ka wada hadleen. saaka subaxnimadii 11kii barkii kagada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax oo ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha iyadoo ay goob joogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasa Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga waramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland. Safiye Ismaan Cabdulle, warar warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.